kulan si weyn ay u soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Khaatumo ee magaalada Taleex ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen maamulka kastamka Tukarraq ee Puntland oo qaar ka mid ah haween dhawaan lagu xanibay magaalada Tukarraq ee gobolka Sool. kulankan oo ay ka soo qayb galeen inta badan haweenka ku dhaqan magaalada Taleex ayaa lagu dhaliilay cid kasta oo ka hor timaada shirweynaha Khaatumo 3 iyagoo ugu baaqay in laga soo qayb galo shirweynaha Khaatumo 3. hooyooyinka ka soo qayb galay kulankan ayaa waxay mar kale ku celiyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirweynaha Khaatumo 3 waxayna sheegeen inay ka xun yihiin wafuud la sheegay inay wali ku sugan yihiin deegaanka Saaxdheer iyo Boocame kuwaas oo ka warwareegaya imaanshaha magaalada Taleex oo uu ka socdo shirweynaha Khaatumo 3. Khaatumo guul Khaatumo guul Khaatumo guul وحوي بسم الله الرحمن الرحيم وحنقول تاجنا Khaatumo من أمنا وحكدي بمايو نتشى على حقي مكوتا قالمايو وحوي سعيدي صناشا صومالي لضهي أرادها أدوك قولك ذو مريا Khaatumo way midowday magaceedu hirgalay dibadda laga qaaday dalka looga wada coday dabbadeediina taleefandiyaad ku nahay waa markii labaad oo ay kulan noocan oo kale ay qabtaan haweenka magaalada Taleex waxayna mar kale ku celiyeen in loo baahan yahay bulshada Khaatumo inay ka soo qayb gasho shirweynaha Khaatumo 3.